maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1414 hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020ka. Anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bisha 4 2019ka. maanta xor baan ahay, ilaahay baan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabbu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqaya, mahadnaqaan la soo koobi kara. Waxaan idiin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sowdayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cirro oo runtii ku dadaalay inaan xurriyadeedii helo. waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna siidaynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi aqbalaada uu ka aqbalay inaan xurriyadeedii helo. Waxaan kale u mahadcelinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xurriyadeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayay oo rajaynayay mar un inaan xurriyadeeda helo. Waxaa jira dad iyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon oo khayr weyni rajaynayay oo garab istaag weyni muujiyay intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwa og, ilaahay baa kuwa og. Waxaan mahadcelinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa wadaniga hay-adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahadcelinayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Addawliya iyadana waan mahadcelinayaa, hay-adda Human Rights Watch iyadana waan mahadcelinayaa, baarlamaanka midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan mahadcelinayaa. Jeel baan ka soo baxay, waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa ee markasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga markasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono, waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonayo maanta inaan hebel idhaahdo, haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd, waxa weeye burcay ka imanaysay, halkan ay igu imanaysay, waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga, waxa weeye sida ay igu samreenna. Jazaahumullahu khayr. Maanta anigu halkan waxa weeye hadal argoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsano. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsano. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun baa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u socono, inagoo isdoosinayna, inagoo isla talinayna, inagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaye aynu halkaa ku soo koobno. Wax laga yaaba inaad su-aalo idinku taagan yihiin, su-aalo idinku taagnaana inta badan muxuu ahaye waan ka jawaabay. Mana doonayn muxuu ahaye waxa weeye waanaag mooyaane wax kale.